السلام عليكم وي سلامه ولا لا قحر عن بيب فاشيون وبركه لي ولا شي عيان بلن ما شاء الله هنسو دواده ما انت معاها هنا وحا كيرني علامه سومنكي علامه ان ماركنو ريجستين وكو نقن كرا علاشان طب ان كسينا يان كو دهوا كنا سون كانوا وطام فانتين بربرا حتى ولي لا لا بدا دور كل الحياه بس دم كا بخينايا ما شاء الله قوتو كا ديغايا هذا كليته وحا كلو ابايل كيلسين علامه هنا كيلسين بلابتان وعلاقة ماركرو قارك دم بوينيني سي وادا حيدا تيدا كود هاي مباسا نيروبي مباسا نيروبي اكاد عيس مفانتين علاقة تنهين عادي ماهن باعاك ودا ماركا قشت ديا واي قفتان هالغورها مفانتين وانا كاسا حونا لي وانا كالجيد معي هدا ببورنتاي هدا عاتتا انتا واحدا كاسا ووجيتا ومارك تسو كالجيد معي علاشنا يكون يرانسا ما شاء الله بعيك الله أباي هيسا سومنك علاشا سومنك علاشا أباي نو هيسا وماركن أي نوع سو بلاك إيه يأسيقو عدس كاك ملابد هو هيسا ما شاء الله سومنك على سمين هيسا كريمك علاشا ماركن اللو مرصده أيا دو حد سمين هيسا انت كريمك علاشا اللو تلقى الجرايو أو حد سمين هيسا يمرصن هيسا مركز باع كل حير هيسا alaabtan kaale iska arag waay tii kale waxa kala abaayno heysa oo ma sha Allah ka dhigaayo ee kustumooyinkii heysa ma sha Allah oo jilicsanay hadda imaadeen hadda wax ku dhay kaala arag alaaba waxa lagu talagalay gabdhaha qaar ka dam ka jilicsan barida gabdhaha ka jilicday oo intay ceyleen caatoween jilceen way xiranayaan way u adkaadeen baashan tag ee uu noqonaysa ilka yaabi doona kalradan badan ahayna kalkana kahayna kalkana kahayna alaabahan abaay ka qaataa alaabahan hadaa ciishid maaragtay calooshii inay ka fakatay hadaa rabi alaabtaana kulli bisaneysaa ayaa ku dhahay alaabtan calooshii dhan ay qabaneysaa dhab ay calooshii dhan ka siineysaa ma fahanteen qof walbana wuxuu xiran karaa ma arkaysin qof walba ما شاء الله ما شاء الله waxa kala abaay keenay si waxyaab farbadan heesa waxyaab farbadan kaliya adeegay loo haajigan haloo adeegay waa waray alaabaha anaa wad qaadanayo caadi ma hana ku dhah jabar ka haajigan mu adeegay kaliya waxyaab ay maana taa wax lay ka gadanaysa alaabtan uu jeeda niman qadi loo gado jileec waxa ku leey wiilal waxa jira badan ama arkino ee buumayaasha oo raqiis ka bankii dadka gataan oo markii inta duftufka yeeshta markii laga dhaqo wiilka asoo naag aheyn oo calawada canjir iska jiraaya taasna waxa ku gareey waxa waay gabdhaha ayo wiilashay markan oo si fiican waxa uma dhaqaan fanta wiilashay waan idinka sheegtay buu jeedi aadi ma wiilashay walaay sheegtay buu meesha ma dhaqaan alle buu meesha qali qaata hadda dhaqin xataa kama go u ahay u baantay aadi ma kala kala bay waxay sa alaabi bliskool miga wa alaabahan taqaanin alaabi bliskool miga alla alaabahan hadda xirsaas uu kaag dhaxmu qana ma fahantay baa gashanay ayay ku xadhaas iska bedelaa iska dhigaya saaxiibka indhaha ka soo dhacayo waa
ujeedina u maleynaya alaabii kala kicinaya waaye biliskool miyaa laha inaba caadi maahan ayuu kala raakaheynaa maasha allah abaaye ayuu kala raakaheysa alaabahan waxaan ku dhahay xaajiga ina daraandar baa lagu ridaa ma fahamtay alaabtaalle u xiranaysaa ku dhahay kaal iska araga ku dhahay raqiisna waa raqiis darsinkii dhan waxaa lagaa siinaya ayaan ku dhahay lacag yar lagaa siinaya soo qab kaas ma soo xirxiranya dhib ma leh waxaa lagaa siinayaa lacag yar darsinkii dhan marka walaalaha qurusha badan noocyo fara badanaa ka haynaa noocyo fara badan kaala ay tusine marka alaabahan biliskool miyaa ladhaha keliya maarkinoo inaa maarkinoo guriga cabkisid bis xaajiga laguma soo jiito alaabahan xaajiga waa loo gashtaa waa ujeediin caadi maa wallaahi gabdhaha is cadeeya waxaa ku dhaha alaabta hadday xirtaan waxay ka haysaa abaayo balaaga ka haysaa maaruunay ka haysaa cadeysa ka haysaa wayde ka haysaa pinki ee ka haysaa maasha allah blug navy ee ka haysaa kalaro badan ee ka haysaa wallahi maasha allah waa loo bogay dadka waaweynna waa kuwaana alaabaha balbalaarka aniga camal alaabahoodiin waa tanaa ma fahanti alaabahaas rudhubka waay mogtahay kan balbalaarka waaye waa kaas muujeediin yaa caadi maa waa gashanaysaa ayaa ku dhahay beebmeen wax dar iska bedelaya la iska dhigaya mogtaa biliskool miyaa ka wada adi yaaaaas mucalla waabu sameeyaa way samayn jirta maxaa la dhahaa habeen walba abu sameeyaaye waa kana canabe alaa biliskool miyaa lahaa moogaan haddaad ogeyn haddaba moogaanmaya adi biliskool miya alaabahanaabu la dhaawo dhar kale iska bedelay adi mar waa sii jeesan mar waa soo jeesanleya maxaa way waxaan screenshot ka qabso alaabahan biliskool miyaa lahaa naagaha maseersan oo nimankooda maarata naaga kale ka raaceen hada aragtiin alaabahaana xiranaysaa odaga meeshamaahaha alaabo kale waxaa haynaa fara badan haynaa garamaantiya haynaa maasha allah waa ware ani waxaan dhan maanta carab waa gurbira waa gurbira waa ma fahanteen alaabahan inaba caadi maahan wiilasha waan idinka sheegtaa la dhahay ma fahanteen alaabahan hala isticmaalkalro fara badan ee qabaan noocaanay qabaan nuucaanay qabaan nuucaanay qabaan kaal araga ku dhahay ma fahanteen walaalaha qurux badan xala soo dhawaadahe minika minikiina waaye ma fahanteen meesha idinkaa iskale walaalaha qurux badan mar walba waan idin jecelnahay garamadii xataa waa kuwaana caadi maahana ku dhahay garamadaa qafkii qaataa ma arkino waa ku sheekeyn doonaa inaba caadi maahan kada kale garamadaaba kala ahwo kan waxaa ku dhayaa qalina xataa la socdaan ku dhahay caadi maahanaan ku dhahay gabdhaha waxaan sheegayaa oo alaabahan raqiis waaye oo garamada dhaqi karin alaabahan jimlada la usoo qaaday mafahad markuu sii wasaqay waa sii tuurele maxaa adinkaa galay yaa wuu wasaqaynaa moogtahay olole usii tuura ku dhahay raqiisna waay wallaahi raqiis waayan ku dhahay waa la tuura maxaa aa annaga alaga maho jeebka hala dagaaltamayna maho ay soo doonaya maxaana laga soo doonanayaay yaa walaa caadi maahan walaa asxaabi teedaka kuwaan ku wasaqdi qabanaya maahan waa iska kaftamayay arkido markaa gashatid waxaa ku dhahay dhaqsa kaanba dhamaana kuwa durduf maa jiro banaanka yaalo iyo kuwa dadaloolo laakiin kan waxaa ku dhahay caadi maahan aan ku dhahay caadi maahan buumayaashan xataa waa haynaa hataa utaga hadda utagaaya alaabtan xirxir hee ku celi meeshooda maasha allah alaabahan alaabtan xaajiyaasha oo balbalaarka ee aaway oo sabta aado odayaasha sabta aado aaway alaabihiinan ilahaya mujadiin yaa idinka yaabe balbalaarka waay maho yaa aa alaabahanan ilahaya wax buumaleeg waa lagu waaya moogtaa odayaasha sabta aado ha wallaahi alaabaha la tolee gashtaa waa ogtiin baati inaad tolatiin waa ognaa anaga ma fahanteen soo yaacani dhaa soo yaaca odayaasha waxaa shee alaabahanan ilaahaya ya markay weraarsanayaan buumayaasha dhan way jexjeexin magaaladay ka dhameeyeen eerun waay maxaa waan ila kaftama walaahi buumayaashaan jucuijac ma dhaha ayaana ku dhahay marta gabdho waxaa jiro odayaashooda buumaha la xirta mogtahay alaabahanani anfacaya walaahi gabdho la xirtaa jiro maxaa
alaabana kala kacsanaysa gabdho maasha Allah inta sanaa idin ka kaftameen inta kaftanu aa walaal qurux badan maanta anaba soo booqanay anagu wax gadanayna suumanka caloosha buumayaasha caloosha celi waxa far badan ka gadanayna insha Allah hana soo dhaweeyo nawaal asxaabta waxa leedahay nawaal asxaabta saxan nawaal hada dhaw ana buu in salaam meel walba adduunka joogtaa waa walaashi nawaal keekis waani jeeda maanta seeni kala kicisayaan bilay abaayeen walaay bilay tiro cishoonaya iga cilay dadaa ogaay dadaa ogaay laakiin anoo idid garanaysa dhimo leh alaabta aad qosol u dil biliskool mi ha biliskool mi aad ma aha ya marka wax isku bedelaa iska dhigay leena wadi waa waa dhamaato shaqada walaal yar magaalada aad ha wallahi ayaan mashallah ayda ma hadlaysaa ma xogaa aad ka dhigay madax ma ku shurantaa wadadi maya qamaarku waa inoo tan way kan qamaarku waa ay hadaarta sada ka dhiganay ma fahanti aa ku waa furfuray ku ciilismiya sada hadaarta ka dhiganaysa white keda aa ya masha Allah masha Allah saa waatana sada ka dhiganay hadaarta ma fahanti waatana ayaan ku dhayay please call me iyo ayda haa mu jeedino tan kastuumadi waaye walaalaha qof badan samaari tan kastuumadi waaye kan waa qamar caadiya ma fahanta baa canab hadda ka eegay dukaankeeda oo dadka weyn shopping kaloo gada ka helaysiin oo wuxuu ku yaala magaciis inta ku yaala fajri alfajri ku yaala alaabta waa kasa madaxa ku xiranay qaal arag waaye alaabtan waa alaabi hoos ma fahanta xaafadii hoos waaye qaal arag laakiin aniga hadda aqli lahaan lahaa ma taqaan alaabaha leey madaxa u suran lahaan oo abaa kaabo ya maxay ka ogihiin markaa roon ugu gudbisana waxa ka rabtaa adiga waxa saara yaani maya markaa roon waa gishana markaa roon madaxa sidda wixii aad miliyo macaadi ya waa kana ya wallahi fashion cusub waa aan ku dhacaadi ma ahan aan ku dhaama faadi qamar kale ka korreen tartan soo maj gareena ha walaa soo maj gareenaayo waad ila kaftay may anagana wasii yaa ciirabnaa ma faatay dananka gaabana sii raa carabna marka alaabaa qurux bacana qamarkan hana waa keli kartiin waxa keliisa dukaankeeda kale to dukaankeena waa keli sidoo kale waa keli sidoo laptop ani ma hay ila kiisa okay marka asxaabtu waxa la daayaa yani maadaama amaanta subscribe ki like ti share kana soo saara insha Allah commentigana ka sii bixiyo waan ka sii bixinaa bye bye.